بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن داود يال كسر واد ورك الساعة دي شبل التيفي مدحونها الصومالي وفده وقاميني وقار الدلكة كينيا كرقيب قرية على مسارك مدحونها عصوب ودن كاسي صوماليا يكينيا ومركلة كوضها لها حقيجينتا حرير كالابضة الدل يارهمها قادكا عيدا مدى حوق الدلكة والشباب كلوري قد يقانوه سمادا قندر شئ لا لنبر كنتون يشبل الله هوسي إيو دقال ديب وقرحي حدكي وداغان دلالكا أرمينيا أسربيجان وركيوردن مدحونها الجمهورية فدرالكا يا صوماليا مدن حسن شيخ محمود يوفدوه قامين يو كقيب قرية على مسارك مدحونها عصوبة دلالكا كينيا ويليام روتو أيها قاري مقالة نيروبي عاصمة دلالكاسي كينيا مدحونها أو كمده قامياشة دلالكا قبلكا عالمكا يكقيب قرية على مسارك مدحون ويليام روتو ayaa waxaa si diran lagu soo dhaweeyay gigada diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyay shacabka dawladda Kenya soo dhaweynta diiran isagoo adkeeyay muhiimadda xiriirka soo jireenka ah ee ka dhaxeeya labada dal ee dariska ah. Ciidamada gaarka ah ee dawladda Soomaaliya ayaa hawlgal qorsheysan waxay ku galeen deegaan dhowr oo ku yaala dhulka hoodka u dhaxeeya Gendarshay ilaa lambar konton ee gobolka Shabeellaha Hoose halkaas oo ay fariisaba ciidan iyo maxkamad ay ku lahaayeen Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka ayaa burburiyay fariisbiga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ku yaala dhulka hoodka ee kala ah Maracade, Ceelasaliini, Qodqodka iyo deegaano kale howlgalkan waxa uu ka mid ahaa mid la qorsheeyay kadib markii la ogaaday in Al-Shabaab ay sameysteen baro isku qariyaan oo ku yaala dhulka aan la deganayn dhirtu ku badan tahay halkaas oo ugu yeeraan dadka ay rabaan inay lacag ka qaataan ayuu yiri sarkaal ka tirsan dawladda oo la hadlay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dagaal culus ayaa dib uga qarxaad ka dalalka wadaagan Armenia Azerbaijan dagaal xoog leh ayaa mar kale dib uga qarxay xadkay wadaagan dalalka Armenia Azerbaijan oo ku muransan Saudinta wasaaradda difaaca Armenia ayaa ku eedeysay ciidamada Azerbaijan inay weerar ku soo qaadeen askarteeda ku sugan Nagorno-Karabakh kadibna la iska caabiyay dulankaasi Azerbaijan ayaa dhankeeda eedeyntaas mid lamid ah jeedisay Armenia ku aadan inay bilowday dagaalka xilli jirta xabajoojin la sameeyay dagaalkii 2020 ee ku dhintay 6500 oo qof Mareykanka ayaa waxa laga xumaado ku tilmaamay in culaadey dib uga qaraxdo mar kale labada dal wuxuuna ugu baaqay xabajoojin degdeg ah inay sameeyaan warkii saacadda Shabeelle TV waa nagaynta waxa soo jeedinaya anigu ah Cabdullaahi Cismaan Cadaani warkan kiisa xiga intaan kulmi doona khiyaaray nabadgaliyo. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed